فدا وحان وشيغايا يا دادوينها قابتال وقابتي شلكو يا دباتادو كدعضي وقرغي هانتدار عناكو لهين وقرغي تغني كدا يا بللين قصو ويرادي ويلاشا عميشان كدنتي يا دباتادا ميشان كدعضي ايهتان وحا عرورتي دي لدشين وحاوي قاب خمري ماها دكان كان نظار كيسان ودكان كي مهرات يو إيه أعيد قاب خمري يو قاب فاسق إلهي بان كم مجن قلي نوحي وحاجة قصة في يينا إلهي وجه جسال له ارتجيان وحا ويولاش أصل كاسان شا كوشا هينيني هل كاسان فديني تريف يضع يقو الله يرلهين بي هل كاس نغا سوغلين كونفورتا حكته الله يرملهين كدب وحا ويوي كالداتين شام باي هايان ايكو عندنا وحبا ويدين ايكو مقعو سباقريه ولا فرتين هل كاسا وحا ويان اقول اخوبكي كدعي ويلاشوا ولا فديان وحان دالي وحي نلاد لشي وحي ريركو لاد لشي انت با ما تدي عيالكي وحا وي هل كاسا قبار حون او دالتاي بان دبتكو هاي انا ييو وحي هل كاسا لبا تدي كدعي ميت كي داوعة وحان اندقاي نوه وحن غرغا كيالا ديغا تاني الدر هذه الى شالي دقا انو غرغا فرير كيسي ماشي سوالي كيالا قدو هو باباي ميت كو هل كاسو كدعي هل كاسا نلقو لايي رقا هل كاسا لقو لايي هادا وحنو شيغينا وحي كدعي حقيقة وانتاس هادا يسيكالا يصفالا كالا وبدشين اياكا الهي وجيكي سلو هرتقد قولا خمري قولا فاسو قولا محوها هيت مقادرات منا ما هين إلهي بانا كما قنقل إن طول مباسا لوغو لايي هب نلوغو محوة تفولح قوتمي وخرين نلوغو لايي حد ديرتنا همي هر نلوغو لايي باو وحاوية تاتكاس قردين تاي ما تضاي دي قرقا يقوردن وابابا سيهي وحالي يا كان حروسي وحانا هي داتي قنع ستدا وميشان قبتوغا كاها أنو وحان شاهدتو أها إلا باورشان حبا أه وحي كسو بحين طريقة وشيد قلي أفردنا عن وصول لحتى قارنا حق أصول لحظي أيوة أن وحبها والقرين أو وحبا وحا ويدد إنستان بيجلين أو قمر أم بارين بوحا حقي تشنيا باور باور تأيوة أيضا كمر قد أعطي مركز دبك فرن سكمت بها هاي وحي يريد أن الشيكياشي بكم يدي أكيه وحي ماشى يالي كل هو استعماله وحا هالكا كرد أي وحا دينت إسلام كو أن وأي سقبين وحا دقن كمسلم كان كفي عينين با هالكا كرد أي وحان عضينيا إني سهول قل أهين قام رؤي منا أجان دت شعب الدجن ودك قبر هذا الوجود ولا يقانا ماشان وحافظ وحوي بسنس أو جناسية أو لامجة وحوي لامجة أسبي نبنك أيقو يا عي يمادن رصاص من كفرين وحان نكور هلنا أنا ور كمان لكن وحان نكور هلنا قري أي كلاقاتين لو ويلو دني يرى إني أرين تاس أي كذا لطي أو ولبا لو مقابل يو بورس وقاعد أنت قري وكهي إني أرين تاس أي كذا لطي oo qorigii la yiri wiilkii dib ugu dhuftay dibka ka soo garbax oo yiri wiilkii tuu la soo hadlay maanta inaan meedan qoryaha ka qaadanayo arintaas baan ka warhelnay arintaas ay ka dhalatay dad shacab ah oo maata abaana la xusuuqay waxa weeye aniga waxa weeye horteyda xabada ka ridayay intaas aan ku ogahay waxa meesha ka dhacay wax diinta ay qabta ma ahayn wax dhaqanka islaam ku fiican ma ahayn wax soomaalida dhaqankeedan lagu arki jiray ma ahayn waxaan rabnaa wixii wax ka qaban kara inay waa arinta wax ka qabta meeshaan waa control key waan control key ee dhinaca aan koonfurta ku yaalay meeshaan waa station kii saligi weeye ee Puntland weeye ee waxyaalaha la geystay way gaarigaan baabuurta uu kamid ahaa meesha taalay oo waliba si nolo sheegay macdarka ay lagadeeyay buu kamid ahaa oo meesha lagu gubay ee sidoo kale qolaan saligi hadan wareysanay hortooda shil ka dhacay ma ogeyno iyada lafteen la soo weerareen booday gudaha ku jireen gaariga hortooda lagu jeeyay u jeedan gaarigana waa kan saligiina waa kan hadda waxaan soo marnay meeshan ka horreysa lagu rag lagu laayay waxaan dareemaynaa meeshan waxa ka dhacay wax ula jeedaa bay ahaayeen waxa lagu marsaday waxa la sheegay midna ma ahayn waxaan wareysanay xubar bixintaan goobna ahayd askarta nin kamid ah oo kamid ah ciidanka ninka ay tahay qaybka muumin waardiyeeya in qor laga qaaday hami hore oo nana dhalinyaro intay qabteen qor ka qaadeen kabacna amar uu ku baxshay maadaama qorka tahay qaybka amarkiisa uu maqan yahay in meesha la weeraro saad ogtihiin meesha la weeraray dad ku dhintay dad famili ahaayeen caruurtii baa dhex joogtay maamooyinkii baa dhex joogay ikhtiyaartii kooxda dhalinyarada waxbaranaysa dhex joogtay dad family ahayna lagu talagalay sida nolo sheegay wadadan shan gaari baa ku timid shada gaari habaday bilaabeen gadaalna saddex gaari baa ka timid oo dhabarjeen oo madaxtooyadu leedahay
ماشي واحد كده عايز واحد نوع عاصي هين ما هين واحد قار الله لو ضل لها خمرة لو بيع سنة جي الواحد وش ده تارج إنا تهجر صار كوتش هم إنا تهجر حافظ كوتش هم هاي يلاي وحال الله يدك عروتي جورو تشوك تبع الله لا هو يقول لي ما تي حافظ كتر سنة جورو وكحبي تشوكين سنة ورشة جي بكتر سنة ما مضى سوق سوق الميش شوكتي الميك عنده كويس رفت كويسات أنا قدها أنكو عرفتي قولش ماشي في الأساس كل إنتان شلكو قول دعي وحاول شيء جينا دولة فدرالكا أنت كله أو صحافة أما حلو وقتها أما إسلام كله شيء جينا تقال كان الدجال وتشهن أو لو قلت لك حافة قرصور أو قابو أكل أي كور بحن دون لقيت لو قلت لك لي إن فم اللو وذي لو قلت لك لي بأهي ما هن دجال إن قوة كان خبر قوة كان ما هن دجال أمر قوة كان دجال قرش السن ومسؤولية ده ولا هتريها غيبتها يعني كل اللي إذا كان بيحتوي ده ودني باش كان صدي بأهي لكن إذا وحنا لكم مصلين اليوم لكل شيء هي وحنا عنتم يا وحنا قاتم من ما هن هاو شو هذا قرق هذا هيد عدة إسكال وشيل كذا جيستني هبل يهبل يهبل بلو يقعنا إذا هذا عد قرصون أو كقرصون أو نقرصون ما هن هدي همين الله صور هدي مالنا الله صور ونقول إشلي وهذا جيدين عدة ما أنت دجال كان ينوع جيستي وعدة الله هذا كون يتوني كودي أنا صور له ساس كون صور لي وقرط له عطر كان نقول إن سبقت نو صور لي وين ما قاعد يقوح اللي يراه هذا عبد الناصر فارح لوجشري وحن كم ذا هاي وضياش الدجن حافظ قرصور قاسهان لان تكوّد وحن ربائنا نكور بحيوه لباتو نلوغ يستي أبين هو رسبتي دي بعد العشاء لبساعة يبر وبشان كو آدنيت كوية طوانكا بشا تطبعات لبات تلاس وحن نلوغ يستي عيدا مضى بضلين وكسو دولي حافظان قرصور لمن كاسي waxay wateen baabuur badan oo tagniga ah qaar wuxuu ka leexday al rahma hotel rahma wuxuu qaaday wadada laamiga ah aada aaran qaarna wuxuu soo maray wadadan xamar aada ayuu soo qaaday xaafada inta u dhaxeysa waxa loo qaybshay nimankaasi wax allaale waxay hub wateen baasuuke qoriga la yiraahdo dhashiike beer dalool aake wax allaala waxay wateen bay u qaybsheen markayna xasuuqeen oo raggii laayeen oo sabab la'aan ku laayeen oo guryihii sidaad arkaysaan u gubeen waxay ku andacoodeen qamri baan aruurinaynay qamri qamriga in la aruuriyo annagaa raalli ka ah sooma ay wargelinin meesha waxaa ku yaalla saldhig buleys oo aniga hadda midigta iiga beegan ma ay soo wargelin kontaroolka waxaa joogay ciidan budlayn ma ay soo wargelin hadday yimaadeen wargurigii meeyey qamriga lagu gadanahaya ma ay dhihinin say u soo socdeen bay hubkaasi daayeen wax allaala waxay arkaana waxa suuqeen meediyahana waxay geliyeen waxaanu laynay alkoholistayaal waxaan soo qabanay qamri waxaa jira marka oo tan ka horeysay sanadkii 11-dii nimankaasi sidaasoo kale noogu soo duuleen markay dadkii xasuuqeen bay waxay yiraahdeen waxaanu laynay al-shabaab waxaan laynay argagixis waxaanu laynay asal raac waxaanu laynay itixaad saasay yiraahdeen haatanna waxay yiraahdeen waxaanu laynay alkoholistayaal barina waxay oran doonaan ma aqaan mindaa wax kale soo samaynayaan waxaa jiray nin reer Bariya oo ka mid ahaa ciidanka dadka leenahaya nin garanayay baa wuxuu ku yiri war maxaa dadka loo leenahaya hadda ka horna waa xaafadii sidii loo laayay wuxuu yiri arbaaba waa fufeen buu yiri aal isku gaabinaya waa fufeen buu yiri baa la gaabinaya saasuu ku yiri wax la qaadan kara ma ahan waxaas wax la aqbali karana ma ahan hubka iyo rasaastana la ku leenahayana waa tii laga soo bixiyey canshuurta annagana la ka qaado waxaanu u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka waxaanu u sheegaynaa caalamka waxaanu u sheegaynaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxaanu u sheegaynaa dhammaan inta daneysa soomaaliya oo ku dadaasha ammaankeeda inay ka shaqeyso inaanan arrintaas aqbali karin dhibaatada intaas leegna naloo geystay waxaanu dadka degan magaalada Gaalkacyo ka codsanaynaa intii sama jecla ah oo arintaas dhacday ka xun
inay arintan istaagto in la soo xirxiro dadkii arintaas soo abaabulay saraakiishii ciidanka wadatay kuwii ciidanka ahaa oo dadka Soomaaliyeed xasuuqay in la xirxiro maxkamad in la keeno nin walbaba waajibka uu leeyahay in la mariyo oo loo kala xaqaado ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanaynaa waa mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafada waxaan u sheegayaa iyo dadweynaha goobtan waa goobtii shilku iyo dhibaatadu ka dhacday waa gurigii hantida aanna ku lahayn waa gurigii tignikada iyo budlay nagu soo weeradhay wiilasha meeshan ku dhintay iyo dhibaatada meeshan ka dhacday eedan u ahaa caruurtayda la dhasheen waxa weeye goob khamri maaha dukaankan aad arkaysaan waa dukaankii meherada iyo ii ahayd goob khamri iyo goob faasuq ilaahay baan ka magan galay wixii waxaa ku safeeyeyna ilaahay wajigiisa la hortagayaan waxa weeye wiilashaas halkaasaan ku shaahaynaynay halkaasaan fadhinay tireefyadu ayagoo layr lahayn bay halkaas naga soo galeen koonfurta xigta layr ma lahayn kadib waxa weeye way kala daateen shan bay ahaayeen ayagoo cidna waxba weydiin ayagoo magac cusub qoryihii wada furteen halkaasa waxa weeyaan hubkii ka dhacay wiilashu waa wada fadhiyeen waxaan dhalay wixii nala dhashay wixii reerku la dhashay intaba maatadii ciyaalkii waxa weeye halkaas gabadh xun oo dhalatay baan dhabta ku hayay anayeeyo u ahay halkaas dhibaatadii ka dhacday maydka iyo dhaawaca waxaanan dhaqayno waxaan guriga ku yaala dhiigga tan iyo darraadii ilaa shalay dhaqayno oo guriga firirkiisa iyo meeshiisa weli ku yaala gudahoo baabaay maydku halkaas ka dhacay halkaasaa nalagu laayay ragga halkaasaa lagu laayay hadda waxaan u sheegaynaa wixii ka dhacay xaqiiqatan waa intaas hadday si kale iyo safaalo kale u bedesheen ayaka ilaahay wajigiisa la hortagin golo khamri golo faasuq golo muxuu ahayta muqaadiraad midna ma ahayn ilaahay baana ka magan galay dulmi baasaa loogu laayay hub naloogu muxuu ahayta foolax gootamay oo horeyna naloogu laayay hadeertana hamay hore naloogu laayay baa waxaa weeye dadkaas ku dhintay maatadaydii gurigaygoo dhan waa baabaasan yahay waxaa la yiraahdaa jaan xuruse waxaan ahay dadka ganacsatada oo meeshan goobjooga ka ahaa anigu waxaan shaahutu ahaa ilaa baabuur shan xabba ah baa waxay ka soo baxeen dariiqa warshadgeli afar dhinac aanay u soo leexatay gaarina xaggaas u leexday ayagoo aan waxba hawlgarayn oo waxba waxa weeye dad instaan bay gelin oo qamro aan baarin baan waxaan xaqiijinayaa baabuurta ayagoo ciidanku marka daatay iyo markay dabka fureen isku mid bay ahaayeen waxay rideen dhashiikayaashii beekeemyadii aakihii wixii meesha yaalay kulli way isticmaaleen waxaa halkaa ka dhacay waxaan diinta islaamku oo aysan qabin wax dhaqanka muslimka aan ku fiicnayn baa halkaa ka dhacay waxaan caddaynayaa inaysan hawlgal ahayn qamro iyo midna aagaan dad shacabaa degan waddanka qamrada lagu gado waa la yaqaanaa meeshan waa xaafad waxa weeye business oo ganacsi ah oo laamiga ah waxa weeye laamigaas bay nimanka iyagoo yaacaya yimaadeen rasaas bayna ku fureen waxaanu ka warhelnay annagu warkamaanahay laakiin waxaanu ka warhelnay qori ay kala qaateen loo wiilo dhallinyaro ah inay arrintaasi ay ka dhalatay oo weliba loo muqaabilayo boolisku gacanta qoriga ku hayay inay arrintaasi ay ka dhalatay oo qorigii la yiri wiilkii dhibuu ku dhuftay dhibkaa ka soo garbaxa oo uu yiri wiilkii intuu la soo hadlay maanta niman maydan qoryaha ka qaadanaya arrintaas baanu ka warhelnay arrintaasay ka dhalatay dad shacab ah oo maata abaana la xasuuqay waxa weeye aniga waxa weeye hortayda xabada ka ridayay intaasaan kusoo intaasaan ku ogahay waxa meesha ka dhacay wax diinta aqay qabta maahayn wax dhaqanka islaamka ku fiican maahayn wax soomaalida dhaqankeedana lagu arki jiray maahayn waxaanu rabnaa wixii wax ka qaban kara inay waa arrintaa wax ka qabtaa meeshaani waa kontroolkii waakan kontroolkii dhinaca koonfurta ku yaalay meeshaan waa stationkii saligii weeye puntland weeye waxyaalahan waxyaalihii la geystay weeye gaarigan baabuurta wuxuu ka mid ahaa meesha taallay oo weliba si naloo sheegay macdaarka la gadayay buu ka mid ahaa oo meesha lagu gubay sidoo kale qolahan saliga haddaan wareysanay hortooda shil ka dhacaya may ogeynoo iyaga laftan la soo weerareen moodeen gudahay ku jireen gaariga hortooda lagu jeeba ujeedaan gaarigiina waa kan saligiina waa kan hadda waxaan soo marnay meeshan ka horreysa ragga lagu laayay waxaan dareemaynaa meeshan waxa ka dhacay wax ulajeeda bay ahaayeen waxa lagu marsaday waxa la sheegaya midna ma ahayn waxaan wareysanay warbixintadaan goobnay ahayd askarta nin ka mid ah oo ka mid a ciidanka ninka yaatay qaybka muumin waardiyeeya
in qor laga qaaday hami hore oo nolol dheeraad intay qabteen qor ka qaadeen ka bacna amar uu ku baxshay maadaama qorga talee qaybka amarkiisa uu maqan yahay in meesha la weeraro saad ogtihiin meesha la weeraray dad ku dhintay dad family ahaayeen caruurti baa dhex joogtay maamooyinki baa dhex joogay ikhtiyaarta kor dhalinyarada waxbaranaysa dhex joogtay dad family ahaayeen lagu talagalay sida nolol sheegay wadadan shan gaari baa ku timid shada gaari habaday bilaabeen gadaalna saddex gaari baa ka timid oo dhabarjiin oo madaxtooyadu leedahay meeshaan waxa ka dhacay wax noocaasa ahaayeen ma ahayn wax cid gaara loon lagu dan lahaa khamro lagu baxsanayay waxaad u jeedaan taarget inay tahay garsoor ku wajahan inay tahay taarget xaafad ku wajahan maxaa yeelay waxaa la laayay dadkii caruurtii guriga joogtay baa la laayay labada wiil oo dhimatay xaafaday ka tirsanaayeen guriga uu ka xabay joogeen sida nolo sheegay bay ka tirsanaayeen maamada sidoo kale meesha joogtay ilmay gacanta ku haysa dhabta ku haysata anugu gudahan ku cararatay weelasha meesha fadhiya saasay ku dhinteen shilku ugu dhacay waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo inta kale oo saxaafadda ama xero wadaagta ama islaamka la u sheegaynaa dagaalkaana dagaal wajahan oo loogu talagalay xaafadda garsoor oo qaab u ah kol ayaa ka warbixin doona lagiisa loogu talagalay famil loo waday oo loogu talagalay bay ahayd ma ahayn dagaal ku wajahan khabro ku wajahan ma ahayn dagaal amni ku wajahan dagaal qorshaysan oo mas-uuliyadeeda uu lahaa taliyaha qaybta iyo ninka la yidhaahdo iyo ciidanka madaxtooyada oo dani meeshaan keensaday bay ahaayeen laakiinse waxaana ku maslaynaya oo ku sheegaya wax noo cuntama iyo waxna qaata midna ma ahan hawshaasi qorigaasi ahayd cidda iskale oo shilkaa geystana hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa cid hadda cid u qarsoon ama ka qarsoon ama noo qarsoon ma ahan haddii habeen nala soo wariyo haddii maalin nala soo weeraro waa nagu dhici jiray waad ogeydeen cidda maanta dagaalkan inoo geysatay waa cidda 2011 ina soo weerdho saas kan ugu soo weerdhay oo gartara cad halkaa nagu leenisa barqada inagu soo weerdhay weeye magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdinaasir faarax lagu jiray waxaan ka mid ahay odayaasha deggan xaafadda garsoor qaas ahaan laanta koowaad waxaan ka rabaa inaan ka warbixiyo dhibaato naloo geystay habeen hore sabtidii bacdal cishe 2 saac iyo bar oo bishaanu ku aadanayd 11-ka bisha toddobaad dhibaatadaas waxaa noo geystay ciidamada budlayn oo ku soo duulay xaafaddan garsoor nimankaasi waxay wateen baabuur badan oo tekhnika ah qaar wuxuu ka leexday alraxma hotel raxma wuxuu qaaday waddada laamiga ah aada aaran qaarna wuxuu soo maray waddadan xamar aada ayuu soo qaaday xaafadda intaa u dhaxaysa waxaa loo qaybshay nimankaasi wax allaaleh waxay hub wateen baasuuke qoriga la yidhaahda dhashiike beerdalool aake wax allaala waxay wateen bay u qaybsheen markayna xasuuqeen oo raggii laayeen oo sabab la'aan ku laayeen oo guryihii sidaad arkaysaan u gubeen waxay ku andacoodeen qamri baan aruurinaynay qamri qamriga in la aruuriyo annagaa raalli ka ah sooma ay wargelinin meesha waxaa ku yaalla saldhig buleys oo aniga hadda midigta iiga beegan ma ay soo wargelin kontaroolka waxaa joogay ciidan budlayn ma ay soo wargelin hadday yimaadeen wargurigii meeyey qamriga lagu gadanahaya ma ay dhihinin say u soo socdeen bay hubkaas sii daayeen wax allaala waxay arkaanna waa xasuuqeen meediyahana waxay geliyeen waxaanu laynay aalkolaystayaal waxaan soo qabannay qamri waxaa jira marka oo tan ka horraysay sannadkii 2011 nimankaasi sidaasoo kale inoogu soo duuleen markay dadkii xasuuqeen bay waxay yidhaahdeen waxaanu laynay al-shabaab waxaan laynay argagixis waxaanu laynay asal raac waxaanu laynay itixaad saasay yidhaahdeen haatanna waxay yidhaahdeen waxaanu laynay aalkolaystayaal berrina waxay odhan doonaan ma aqaan mindhaa wax kale soo samaynahayaan waxaa jiray nin reer bariya oo ka mid ahaa ciidanka dadka laynahaya nin garanahayay baa wuxuu ku yidhi war maxaa dadka loo laynahayaa hadda ka horna waa xaafaddii sidii looga loo laayee wuxuu yidhi arbaawa waa fufeen waa fufeen buu yidhi aa la isku gaabinayaa waa fufeen buu yidhi ba waa la gaabinahayaa saasuu ku yidhi wax la qaadan kara ma ahan waxaas wax la aqbali karana ma ahan hubka iyo rasaasta nala ku leenahayana waa tii laga soo bixiyey canshuurta annaga nala ka qaado waxaanu u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka
waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa, waxaan u sheegaynaa dhammaan inta danaysa Soomaaliya oo ku dadaasha ammaankeeda inay ka shaqayso inaanan arrintaas aqbali karin. Dhibaatada intaas leegna naloo geystay. waxaanu dadka deggan magaalada Gaalkacyo ka codsanaynaa intii samajeclo ah oo arrintaas dhacday ka xun inay arrintaanu istaagto, in la soo xirxiro dadkii arrintaas soo abaabulay, saraakiishii ciidanka wadatay, kuwii ciidanka ahaa oo dadka Soomaaliyeed xasuuqay, in la xirxiro, maxkamad in la keeno, nin walbaba waajibka uu leeyahay in la mariyo oo loo kala xaqaado ummadda Soomaaliyeed. intaasaan ka codsanaynaa, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xafadda waxaan u sheegayaa iyo dadweynaha, goobtan waa goobtii shilku iyo dhibaatadu ka dhacday. waa gurigii hantida aanna ku lahayn, waa gurigii tignikada iyo budlay nagu soo weeradhay, wiilasha ah meeshaan ku dhintay iyo dhibaatada meeshaan ka dhacday, eedan u ahaa caruurtayday la dhasheen. waxaa weeye goob khamri maaha. dukaanka aad arkaysaan waa dukaankii meherada iyo ii ahayd goob khamri iyo goob faasuq. ilaahay baan ka magangalay, wixii waxaa ku safeeyeyna ilaahay wajigiisa la hortagayaan. waxaa weeye wiilashaas halkaasaan ku shaahaynaynay, halkaasaan fadhinay, tireefyadu ayagoo layr lahayn bay halkaas naga soo galeen. koonfurta xigta layr ma lahayn. kadib waxaa weeye way kala daateen, shan bay ahaayeen, ayagoo cidna waxba weydiin, ayagoo magaciisaba qoryihii wada furteen. halkaasa waxaa weeyaan hubkii ka dhacay. wiilashu waa wada fadhiyeen, waxaan dhalay, wixii nala dhashay, wixii reerku la dhashay, intaba maatadii ciyaalkii. waxaa weeye halkaas gabar xun oo dhalatay baan dhabta ku hayay, ayeeyo u ahay. halkaasaa dhibaatadii ka dhacday, maydka iyo dhaawaca. waxaanaan dhaqayno, waxaan gurigaan ku yaalla dhiigga tan iyo darhaadii ilaa shalay dhaqayno, oo guriga firirkiisa iyo meeshiisa weli ku yaalla gudahoo baabaay. maydku halkaasu ka dhacay, halkaasaa nalagu laayay, ragga halkaasaa lagu laayay. hadda waxaan u sheegaynaa wixii ka dhacay, xaqiiqatan waa intaas. hadday si kale iyo safaalo kale u bedesheen, ayaka ilaahay wajigiisa la hortegin. golo khamri, golo faasuq, golo muxuu ahayta muqaadiraad, midna ma ahayn. ilaahay baana ka magangalay. dulmi baasaa loogu laayay, hub naloogu muxuu ahayta foolax gootamay, oo horeyna nalagu laayay, haddeertana hamay hore nalagu laayay baa waxaa weeye dadkaas ku dhintay. maatadaydii gurigaygoo dhan waa baabaasan yahay. waxaa la yidhaahdaa jaan xuruse, waxaan ahay dadka ganacsatada oo meeshaan goobjooga ka ahaa. anigu waxaan shaahutu ahaa ilaa baabuur shan xabba ah baa waxay ka soo baxeen dariiqa Warshadgeli. afar dhinac aan usoo leexatay, gaarina xaggaas u leexday ayagoo aan waxba hawlgarayn oo waxba waxa weeye dad aystaan bay gelin oo qamro aan baarin. baan waxaan xaqiijinayaa baabuurta iyagoo ciidanku mar ka daatay iyo markay dabka fureen isku mid bay ahaayeen. waxay rideen dhashiikayaashii, beekeemiyadii, aakihii, wixii meesha yaalay kulli way isticmaaleen. waxaa halkaa ka dhacay, waxaan diinta islaamku oo aysan qabin, wax dhaqanka muslimka aan ku fiicnayn baa halkaa ka dhacay. waxaan caddaynayaa inaysan hawlgal ahayn qamro iyo midna. aagaan dad shacabaa deggan, waddanka qabrada lagu gado waa la yaqaanaa. meeshan waa xaafad waxa weeye business oo ganacsi ah oo laamiga ah. waxa weeye laamigaas bay nimanka iyagoo yaacaya yimaadeen, rasaas bayna ku fureen. waxaanu ka warhelnay, anagu warkamaanahay, laakiin waxaanu ka warhelnay qori ay kala qaateen laba wiiloo dhallinyaro ah inay arrintaasi ay ka dhalatay, oo weliba loo muqaabilayo boolisku gacanta qoriga ku hayay inay arrintaasi ay ka dhalatay, oo qorigii la yiri wiilkii dhib buu ku dhuftay, dhibkaa ka soo garbaxa, oo uu yiri wiilkii intuu la soo hadlay maanta niman maydan qoryaha ka qaadanaya. arrintaas baanu ka warhelnay, arrintaasay ka dhalatay dad shacaba oo maata abaana la xasuuqay. waxa weeye aniga waxa weeye hortayda xabadda ka ridayay. intaasaan ku ogahay waxa meesha ka dhacay. wax diinta aqay qabta maahayn, wax dhaqanka islaamka ku fiican maahayn, wax soomaalida dhaqankeedana lagu arki jiray maahayn. waxaanu rabnaa wixii wax ka qaban kara inay waa arrintaa wax ka qabtaa. meeshaani waa kontroolkii, waa kontroolkii dhinaca koonfurta ku yaalay. meeshaan waa stationkii saligii weeye, Puntland weeye. waxyaalihii la geystay weeye, gaarigan baabuurta wuxuu ka mid ahaa meesha taallay, oo weliba si naloo sheegay macdaarka laga gadayay buu ka mid ahaa.
ومشي لوجوي سدوا كل قلنا صلي جهنا ورسناي هرتوا شيل كده عيما يوجينه يا لفظنا لصور رين بودين جوده كوتشرين قارو هرتوا لوجوا وجوه دان قارجنا واكن صلي جينا واكن هذا واحد صامر نمشي عن كارو سلوج رجل يقول لي واحد دريم نمشي عن واحد كده عي واحد ولد شدة أبي هاين واحد القمر سير واحد شيء منا ما هين واحد ورسنا حوار بحنت دان قمنا هيد أسكرتني كم ذا أو كم ذا أيضا كنك يا تيقيب كمومي وردية إن قرر لا قاعدة هم هرة ونحن اللي يلعن تيقبتين قرر كقاعدة كبعنا أمر وكل بحشي بعد ذا بقرر تيقيب كأمر كيس ومغني هاي إن ما شاء الله ويرره سادوكتين ما شاء الله ويرري تدك كل نطي تدفن بلا هاي عروتي بعد حشوكتي ما مومي كي بعد حشوكي اختيارتك ولا نيل حبرن سعد حشوكتي تدفن بلا هاي لو ترى قلي سين الله شيء وضع عشان قارب أكو تمد شطة قاري حبضة بلعبين كذا الله صدق قارب أكو تمد ورورتشين ومحتوي ولا هاي ما شاء واحد كده عايز حلو عاصي هين ما هين واحد قار الله لو ضل هاي خبر لو بعسنا جي الواحد وش دان تارجت إنه تاع قرصور كوتشان إنه تاع تارجت حافظ كوتشان حي علي وحال الله يدك كي عروت يقول تشوك تبع الله لا يقول لي متي حافظ كتر سنة يقول أو كحب تشوكين سنة ورا شيء بكتر سنة ما مضى سوق سوق المش شوكتي الميك عن تكويس رفت كويسات أنا قدها هنكو عرفتي قولش مش في الأساس كل إنتين شلكو قول دعي وحنو شيء إنه دولة فدرالكا ee inta kale oo saxaafada ama xalada wadaagta ama islaamka la u sheegayna dagaalkan dagaal wajahan oo lagu talagalay xaafada garsoor oo qaab uu akhlo ayaa ka warbixin doona laakiin loogu talagalay in family loo waday oo loogu talagalay baahay ma aha dagaal ku wajahan khabar ku wajahan ma aha dagaal amni ku wajahan dagaal qorsheysan oo mas'uuliyadada u lahaa taliyaha qaybta iyo ninka la yiraahdo ciidanka madaxtooyada oo dani meeshan keensaday bay ahaayeen laakiin waxaan halku maslaynayo in ku sheegaya wax noo cunta iyo wax na qaata midna ma aha hawshaas qorigaas ahayd cid iska leh shilka geystana hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaan cid hadda cid u qarsoon ama ka qarsoon ama noo qarsoon ma ahan hadii habeen la soo wareeyo hadii maalin la soo weeraro waan ugu dhici jiray waad ogeydeen cida maanta dagaalka ay noo geysatay waa cida 2019 iyo soo weerdho saas kor ugu soo weerdhay oo gartara cad halkaan ugu leeyeen barqad inuu soo weerdhay weey magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdinaasir Faarax lagu jiray waxaan ka mid ahay odayaasha degan xaafada garsoor qasahan laanta koowaad waxaan ka rabaa inaan ka warbixiyo dhibaato nalo geystay habeen hore sabtidii bacda cishe laba saac iyo bar oo bishaanu ku aadanayd 12ka bisha 7aad dhibaatadaas waxaan noo geystay ciidamada budlayn oo ku soo duulay xaafadan garsoor nimankaasi waxay wateen baabuur badan oo tagniga ah qaar wuxuu ka leexday Al Rahma Hotel Rahma wuxuu qaaday wadada laamiga ah aad aaran qaarna wuxuu soo maray wadadan xamar aad ah ayuu soo qaaday xaafada inta u dhaxaysa waxa loo qaybshay nimankaasi wax allaale waxay hub wateen baasuuke qoriga la yiraahdo dhashiike beer dalool aake wax allaala waxay wateen bay u qaybsheen markayna xasuuqeen oo raggii laayeen oo sabab la'aan ku laayeen oo guryihii sidaad arkaysaan u gubeen waxay ku andacoodeen qamri baan aruurinaynay qamriga in la aruuriyo annaga raalli ka ah soomaa ay wargelinin meesha waxa ku yaalla saldhig buleys oo aniga hadda midigta iiga beegan ma ay soo wargelin kontroolka waxaa joogay ciidan budlayn ma ay soo wargelin hadday yimaadeen wargurigii meeyay qamriga lagu gadanahay ma ay dhihinin say u soo socdeen bay hubkaasi daayeen wax allaala waxay arkaana waxa suuqeen meediyahana waxay geliyeen waxaanu laynay alkoholistayaal waxaan soo qabanay qamri waxaa jira marka oo tan ka horeysay sanadkii 2011 nimankaasi sidaas oo kale noogu soo duulay markay dadkii xasuuqeen bay waxay yiraahdeen waxaanu leenay Al-Shabaab waxaan leenay argagixis waxaanu leenay asal raac waxaanu leenay itixaad saasay yiraahdeen haatanna waxay yiraahdeen waxaanu leenay alkoholistayaal barina waxay oran doonaan ma aqaan mindaa wax kale soo sameynayaan waxaa jiray nin reer Bariya oo ka mid ahaa ciidanka dadka leenahaya nin garanayay baa wuxuu ku yiri war maxaa dadka loo leenahaya
هذا كورنا وحافظ يصير له لولا يه وحير أربعة وافوفين وافوفين بوجري على سكو قابنا يا وافوفين بوجري بوا على قابنا هيا ساسو كوجري وحلا قادن كرام ماها وحاس وحلا أقبل كرنا ماها وبك يا رساسنا الكل هنا نواتي لجسوا بحية عشورت أنا جن لك قادو وحن أشيء إن أمد الصوماليات وحن أشيء إن ضدك إسلام كا وحن أشيء إن عالمك وحن أشيء إن جميع دقرمها كده حيسة وحن أشيء إن دمان أنت دانيس الصوماليا وكده ليش أمان كده إني كشقيسه إن أنا أرين تاس أقبلك كرين لبعت ده أنت أسلقنا نلوجيستي وحن ضدك دجن مقالة قال كعية كعد سنينا أنتي سمتشعلاء وأرنتاس بعدي كحن إن أرنتانو استأكته إلا صاحر حرة تكي أرنتاس سواء بابلي سراكيش عيدا كودتي كو عيدا كهاي وضدك الصومالية الحسوقي إلا حر حرة محكمة إلا كانوا نو الباب واجب أوليها إلا مريو الله كلا حق هذا ومد الصوماليات انت اسان كعصنا ومهتسنتهين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.